gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse iyo maayirka degmada ceergaabo ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliintii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka sanaag iyo mas-uuliinta cusub ee xilalkaasi loosoo magacaabay, waxaana munaasibaddan oo lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka sanaag ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada, iyo weliba qaar ka mid a bahda caafimaadka ee gobolka sanaaga. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi hadallo ka soo jeediyey isiduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka sanaag dr xasan axmed saalax iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo dr faarax cabdulaahi aw yuusuf iyo mas-uuliyiinta cusub ee xilalkaasi loosoo magacaabay. Kow waxaa ka ahaa shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya cusbitaalka ama cusbitaalka ka adeega inaanay ina suuqa joogin, inaanay cusbitaalka joogin, ee lasoo wada galo shaqada oo si siman oo isku mida loo shaqeeyo. Waxaan wareejinayaa maanta shaqaale 24 saacadood heegan ku jira, haddaad habeen bar timaado iyo haddaad subax timaado iyo haddaad galab timaadaba, shaqaalihii kala duwanaa cusbitaalka ama sheybaar ha ahaado ama mid dawo iibinaya ha ahaado ama dawo ku siinaya, dhakhtar ha ahaado, umulisa ha ahaado, heeganki securityga cusbitaalka ha ahaado, 24 saacadood runtii meel adeeg laga bixinayo ayaan maanta wareejinaya. Inta malaheena ku jirta, sidaa daraaddeed qof la magacaabay iyo 4-3 maamul oo uu leeyahay keliya wax ma wadi karaan. Waxaa muhiim ah ilaa heer gobol, heer degmo iyo bulshaba inaan cusbitaalka aynu kicinno. Qodobka muhiimka ee cusbitaalku adeeg baahi badan aada ugu baahan yahay waxaa ka mid a dhinacii bulshada. Haddii dowladdu damaanad qaadatay in adeegii shaqaalaha gunnadoodii la siiyo 90%, haddii dowladdu damaanad qaadatay dhismihiisii iyo wax alaali wuxuu qalab ku shaqayn lahaa iyo adeegyo kale oo aan tiro lahayn, waxaa mudan baahiyaha kale asaasiga ee noo muuqda inaynu bulsho ahaan ku darsano. Sidwaaba anigu fiilkay nutrition waxa oo heer gobola nutritionna waa garanaysaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadkii aanu insha allah aanu wada shaqaynta yeelan doono oo leenahay waxaan maxaa dhahdaa nutritionka xaaladii assessmentiga marka lagu sameeyo aad iyo aad idinku mahadnaqaya maxaa dhahdaa dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan madaxda isuduwaha iyo maamulka cusub. Waxaan rajaynaynaa waydiin garab taagannahay wixii talo iyo tusaale iyo khibrad aan ku dheerahay waana deed ka mid ba inaan ka dhidna waa nahay inaan gudoomo xilkan laysoo magacaabay ee isguduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka sanaag, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka xasan maxamed cali gaafaari, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay xilkaas ilaahay ugu asturo oo ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa shaqada layag mudan si fiican u qabto. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa agaasime faarax iyo isguduwa xasan koore oo shaqadan iiga horreeyey. Waxaan leeyahay idinkuna shaqada meel fiican baad keenteen. Anaguna waxaan rajaynayna tiimka iyagoo soo dhalinyarada dhalinyarada maa si fiican baa loo soo yegaya waxaa leeyahay meesha dhalinyarada wada qabsatay in ilaahay nagu asturo annagana. Isuduwihii hore oo ahaa nin weyn oo ruugcidhaa ah aada iyo aada baan runtii ugu mahadnaqaya, waana soo dhoweynayaa isuduwahan dambe oo ah nin dhalinyaro ah runtiisna oo active ah isagana soo dhowow baan leh. Ka dhalinyarada waxbaratay jaamacada ka soo baxday shaqada in lagu wareejiyo oo ay qabtaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Raggii soo shaqeeyeyna runtii waa mahad celinaynaa. Waxaadna ogaataan waxa loogu baahi badan yahay dad iyo dunyo waa caafimaad. Hadda kuwa dambe yimid waxaan ka rajaynayaa ilaahay inuu fududeeyo hawsha. Kuwa horena waxay qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidii aanu maamulkii hore cusbitaalka ula shaqaynaynay buluus ahaan ayaanu idinla shaqayn doonaa ayaa si kasii fiican. Idinkana waxaa laydinka rabaa haddii ilaahay nafta idiin daayo xilka allah idiin fududeeyo. Marka labaadna waxaa laydinka rabaa sidii maamulkaa hore ugu adeegayay bulshada iyo si ka fiican inaa ugu adeegtaan. Ka ciidam ahaana anaga si khusuusiya ho runtii ay noo shaqeeyeen caafimaadka ay noo dirdirgeliyeen. Waxaan leenahay waanu runtii waxaan leenahay wixii aqabateen ilaahay idinka sitaasiiyo shaqadoodana halkii gaarsiiyeen waa muuqanaysaa. Kuwa cusubna waxaan ku soo dhoweynaynaa howl baa laydiin dhiibay, allah idiin fududeeyo. Waxaan halkii kusoo koobayaa madaxdii hore caafimaadka halkaada sheekh xasan iyo faarax wixii wanaagsanaa aad samayseen miisaanka xasanaadka allah idinku daro. Meeshaan iminka laydinka bedelayna meel ka roon oo ka khayr badan allah idin geeyo insha allah. Qoladan cusub ee dhalinyaradana waxaan leeyahay ilaahay shaqada idin fududeeyo.
waxaan rajaynaynaa guul badan keentaan dadkiina iyo dalkiinana u shaqaysaan. Waxaana ugu dambayntii halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadoodaba iyagoo isku sidkan. Insha allaahu kelmad waxaa ugu filan tiimka cusub waxaa idin fuulay xil weyn oo maxaan ku iraahdaa bulsho dhan oo heer gobol taagan oo gobolka Sanaag oo ka mid a gobollada ugu ballaadhan dalka ama guud ahaanba inta afkaba Soomaaliga ku hadasha uu yar yahay gobol la baaxadihii. Cabdiraxmaan Cawil, Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA TV, Cergaabo.